madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa maanta ku dhawaad 500 oo arday u soo xiray tababarka carmiska shaqo qaran, kaasi oo noqonaya difaacadii saddexaad ee ka aflaxda dugsiga saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Darar Weyne. Madaxweynaha Soomaaliland markii uu soo gaaray xarunta carmiska shaqo qaran waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland. u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo kugu soo dhawaynaya akatabyada carmiska shaqo qaran. Mudane madaxweyne, ku soo dhawow. Intaasi kadib, madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ka qayb galay munaasabad loo qabtay ku dhawaad 500 oo arday oo dhammaystay dugsiga saraakiisha ee Cabdilaahi Askar ee deegaanka Darar Weyne. Dufcadani oo ah dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran dhammaysatay, waxaana madashani madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka mid ah golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Soomaaliland, gudoomiyeyaasha jaamacadaha dalka, agaasimeyaasha guud ee shaqo qaran, iyo madaxtooyada bara saabka gobolka Maroodi Jeex iyo gudoomiyaha hay-adda xuquuqul insaanka qaranka. Madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dufcaddii saddexaad ee ka qalin jabisay barnaamijka shaqo qaran. Alxamdulilah, Ilaahay waa mahadleh. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa shaqo qaran iyo agaasimahooda, aad iyo aad baan u hambalyeynaa macalimintooda iyo intii tababartay ardayda maanta qalin jabisay hambalyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta in haldoorkii Soomaaliland iyo aqoonyahankoodii iyo dadkii ugu mudnaa xagga tacliinta, xagga maamul, xagga waayarag ay kala soo qayb galeen dhallinyarada xafladda xiritaanka dafcaddii saddexaad ee shaqo qaran. Waxay ila tahay hadal intii laysu oran lahaa ee laga hadli lahaa xafladdan maanta iyo qarankaba waa la yidhi intii hadashay sidii fikradeedu hadleen halka ay ka qaadeen baan ka qaaday, halka ay dhigeenna waa dhigay. Kow, waxaan u kacay inaan ku dhawaaqno in maanta ay soo xidhantay tababarkii iyo waqtigii la carbinayay dhallinyarada shaqo qaran ee dafcaddii saddexaad maanta soo xidhan. Waxaa kaloo halkan isoo taagay inaan sheego in dhallinyarada 300 ee inamada ah ee shaqo qaran loo tababaray ay yihiin laga bilaabo maanta kaydka ciidamada qaranka qalab saacad u yeelanaha ay diyaar u yihiin. Markaan soo koobo wixii maanta ay noo sheegeen odayaashayna ugu aqoon badan iyo dadkayna ugu wanaagsan, in badan baa taariikha la idinka sheekeeyaa, in badan la baa la idhaha mustaqbalkeedi. Waxaan doonayaa qof walow Soomaaliland ahiba da' kasta uu yahay iyo aqoon kasta uu leeyahay inuu isweydiiyo halka uu la doonayo inay Soomaaliland gaadho 10 sano soo socda. Dad badan oo halkan jooga da' ahaan 10 sano soo socda tarilmaaya. Hadday nool yihiin oo nolosha gaarsiisana wax laga yaabaa inuu cimraayo oo aanay shaqayn karin. Dadka la rabo inay ka fikiraan 10 sano ka bacdi xaggee la tegayaa waa dadka daadhexaadka ah, dhallinyarada shaqo qaran ee jaamacadaha ka baxday ee aan ka mid tihiin iyo kuwa badan ee kale ee aan nasiib helin halkan, iyo aqoonyahanka kale iyo dad kale da'da yar ee da'doodu 30 tahay.
وحاجعنا إلى كف كرات سومالان صدّ سنة كبعد المركب قف قاسي نحتاجر قالوا سيدابو دوريا إنا ويكاتو حدا إنا تاكا فكرين وآنو قف قهيك سيسو هل كان نقول وآنو عمره سيادات سيسو إيهين وحيرات هاين إنا نفوقاري وحكرو قدر داريا إنو مبدأ إنو أهالو إلهي وحي نوع أبورو بريد نوع أبورو وحي نوع هاي خليفة خليفة وباور أدوية إلى أنه معمولو بريد نوع إلى هاو دورت ولا كسو شك مرة دي كرامة داري نسيون بريد نوع هاي حدا نوع هاي سومال الله إنه قو آيضا راعينا قفك سومال الله دا أدوية هاي هرمو جوغوين وكفكرو حدا إلى هاي حلقاكو ساري حلقاكا صوبح ما حلقا لغا صوبح يا wax kasto oo bira aadmiga ama noola wax taraya inaad ku taabto wa bihi nastaeen ala amur dunya wa deen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland dhamaan xubnaha kala wasiirada dhamaan taliyaha ciidamada gudoomiyaha jaamacadaha amud hargeysa yeedna commissionka xuquuqul insaanka gudoomiyaha gobolka saraakiisha ciidamada qalabka sida kala duwan معلميتها بربارتها شقاقراً دفاع ده صدحات دمانتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي ما محله إله إنه سورتك ليهي أمين سيين بعوين كفربضاً إنا تري كارين واربحين هالك كاخرين مايو واربحين توحي كويكتها إنتي موغالك إنكو عرقناي وحا قدر يا كليا لبقضب قد واحد ويان محا عصب إيو ما هنق لبضا إريو كليا هتقول ريو تاء وح عصب هقول قصته الله قمنا يا كما ما رنتو هرمارين تيين إيو كل مين واحد لوسو كرديو دفع ده صدي هذا وح نور عصب دور شيء وح كم إذا أبليكيشن كي هل كان ذكر كيسين أبلي ستور ككتيرة أبليكيشن كاس oo aad u fududeeyay kana saaray meesha wixii madmadow ahaa soo gali lahaa oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo gali karo ka daada 30 ka dhaafay aan soo gali karin ka shahaadadiisu qaldantahay aan soo gali karin waxyaalahaas oo dhan application kaas oo saxay waxaan noo sameeyay shirkadda Sahaltech oo ah shirkad wadaniya waxaan noogu sameeyay lacag la'aan بلاش وتبرع بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحوينا جمهوريه الصومالان وانا مصبيح عبدي ابناء قولها وزيرها طياشه عيدمدا قدومياشه جامعتها ودا سابكا غوبلكا دمانياش ارديده شقا قران امانت دمانيسا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته مدن ایال عادل کی وحده میه دی پروفسوره دی یه رگی اگو تله ها بدن میه. آنی گو خواهد لیه مانتا مگه عتالیاش عیدا مذا جمله دستمالن و هنم کوره هم بدن میه دفعه سدحات شکا گرم مانتا دمای نسا آله های ود عینیو آله های نصیب نیسن الله يجز يعني كراسي ودك هنا نسيب هنا الله وناجيو وأبوه ناجيو ودوين كان شوقي وده ماذا حويني شقا قرن ورقو بوجي جرتي لكن ما أنت ودك هنا هذا ما بلاوي وحنا ويان وحفا يدوي أو أنت صور اللي يرى وأبى بطل كل ما الله هاي أبى سوق ورديه النبي كليسي ما هو ذاك فين كرو دقاله إنه ما قال كرو هدوس دقاله إنه قال لها أنا هو خان والله وطر لها وحيلا ذا الشقا قرن وهو رئيس قف إنه ديسبلين يا شو ديسبلين هو واحد هو مهمسن وذا ما دحول واحد وقت ما دحول يا شادون كا وين أبى هيستري كصومري دمان عيدا بي صومري أما شقة غرب بين سومرين أما عيدا بين سومرين وحلو وجهنا قفلنا النظام وهذا عليكم ورحمة الله وبركاته
inaan gaardis maanta idinla raaco waan jeclaan lahaa laakiin jilbihiiba ayaa yeeli waayey. mudane madaxweyne, madaxda kale sharafta leh maanta halkan joogta, ardayda quruxda badan ee maanta dufcadda saddexaad ee loo xidhayo agaasimaha shaqo qaran, madaxda ciidamadeenna, baha saxaafadda, marwooyin mudanayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. maanta cilmiga farxad badan ma jirto. taariikh malaha aydinaan ogeyn baan maanta idinka waramayaa. xalane markaan ka soo baxay 1977-kii waxaan ka mid ahaa 11 haweena oo sanadkaa xalana galay. laba uur bay lahaayeen, meel baan u fadhiisan jiray. dufcadda labaad baan ahaa, ugu horinta labaad baan ahaa. naanays aydinaan iyo qornin baan maanta idiin sheegayaa. cali halgab baa la yoodhan jiray. malaha shukri baan idiin taqaanaa, adnaan idiin taqaanaa. cali halganna beri baa la yoodhan jiray. waxaa la ii odhan jiray shaqada qaran anigoo marka horeba ah dadka jecel disciplineka, nidaamka jecel, hawsha jecel, waxay ahayd fursad 4 bilood isiisay inaan barto 200 oo qof oo kale oo disciplineka aan jeclahay la barayay. markaan xalna ka soo baxnay, waxay ahayd waqtigii dagaaladu jireen ay bilaabmayeen. waxaa nima jiray halka Hargeysaan imid xaruntan darar weyne ee ciidamada. maalin walba waxaa nima jiray labada qadada dabadeeda nima jiray ilaa 7-8 habeennimo oo aan ku tababari jiray ciidanka ku xaraysnaa akademiyadda ciidanka oo aan bari jiray gargaarka degdega ah. tutahaygaa soo gashan jiray, labadaan iman jiray, 2 iyo 3 macalin oo kale ay la socon jiray. waxaanu bari jiray gargaarka degdega ah. waxaan jeclaan lahaa inaan ku daro hawlaha la baro in gargaarka degdega aan la baro jaamacadda Idna Aadanna. waxaan rabaa inaan taa ka kafaalo qaado oo aan ciidankeena u soo diro si gargaarka degdega loo baro. hadday ciidan galaan iyo hadday hawl kale galaan iyo hadday guryahooda joogaanba kolley waa aqoon loo baahan yahay. gabagabadii munaasibadani, kooxaha dayax baan iyo hidda academy ayaa masraxiyad suugaaneed ku soo bandhigay ahliyadda ay shaqo qaran ugu fadhido qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland.
مصطفى أحمد سمكاب وكالة عالمي له سمكاب فوديسة والميديا جروب مجالة هرقيسة.